haddii aynu qiso yar soo qaadano magaaladan aynu joognay hargeysa ina yarbaa moobaylkaa ku gaalowday radaag hadda moobaylkaa oo magaaladeena inay joogtaa ayay ku gaalowday diinta islaamka kaga baxday ingiliishtay taqaanay waalidkeedii waxay ku tidhi waxaan u baahanahay jaamacaddan dhigtaae internet xoog badan inaad ii soo geliso hooyadee aabbeedba ku tiri sidii casharadii macalinku noo soo dirayo si fiican aan uga shaqayn karo baaritaan wanaagsan aan ku soo samayn karo waayo dadkiina hunguri laga raaca oo qof waliba wiil iyo gabadh wuxuu isleeyahay balkan ingiriisida aada ha u liqliqo si uu lacag beelan u soo daato qur-aanka aada ha u liqliqo odhan maayaan si uu alla kacabsi u soo daatee mid waliba wuxuu leeyahay bal horta taa u badin cilmiga maadiga ah low adduunya doone kaasuu leeyahay ka dharki intii internetkii buu ka dharkiyay waalidka iyaduna waxay la xidhiidhay qolo norway joogto mishan ah mishanka waxa wey kuwa diinta kristanka faafiya way waxay siiyeen dhoofkii laga raacay iyo waxna way la soo yaro qaadeen waxay idhahaen si arrinkaaga meel loogu tiiriyo dee waxaan u baahan nahay inaad madaxda iyada la xidhiidho hay-addaasaanu nahay waxna waanu ku bari jaamacad waa ku dhoofinaynaa ma iska aqbalaysaa markaa xidhiidhka iyaga intaa la eg haa say u sii wadeen waxay idhahaen mar waxaanu kula xidhiidhin doonaa wadaadka iyaga waa wadaad kristana waa boobkii kaniisadda iskandinef iyaga jooga boobkii baa lala xidhiidhiyey diintii islaamka waa uu ka saaray markii ay ogaadeen godkii ay la doonayeen inay ku dhacday ila godka u weyne lagu ridaa waa gaalnimo ilaahay baynu ka magagalnay waana godka u weyne shaydaanka iyo saaxiibadiisa sharwadeen ay qofka la doonaan ilaahay baa wuxuu ihi kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falammaa kafara qaala innii bariun mink innii akhaafu allaha rabb alcaalamiin fakaana caqibatahuma annahuma fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aalimiin wa shaydaankiio qofkii gaalnimo u soo bandhigay markuu gaaloobayna yidhi beri baan ka ah ew naarta ku hubsaday waxay idhahen waan ku dhoofinayna haddaba basport baan halkaa kaaga samaynaa safaaradda etoobiya kaalay tiyaradoo sii socotaba ayuunbaa maalmihii ugu dambeeyey waalidkeed oo hooyadeeda ayuunbay yara murmeeyaa islaamkii unbay durtay iyo diintii islaamka iyo nebiga nebigan aad sheegaysaa miyaanu ahayn ka dumarka dulmiyey islaamka aada sheegaysaa miyaanu ahayn ka waxaa dumarka ku sameeyey wixii yaraa lagu shubay wixii xumaaya lagu shubay qaarkood soo kabacday sida bullaacadda ayay soo neefneeftay wixii ilaa gaalnimadu waa qurune innama almushrikuuna najas qur-aankaa ku sheegay inay nijaas iyo qurun tahay iyo khubd markay bullaacaddii soo neeftay inanteedii hooyadeed waxay aragtay inaanay inantu inantii ahayn ee irbadi ku mudan tahay oo ay silan tahay bay aragtay dabeedna waalidkii waxay u yeedhay aabbihii inamadii bay u yeedhay inantii waa la xaduuray si dhaba baa loo waraystay markaa waxaa la helay xogtii baa la helay qaadkiina waa la raacay dee dirqii baa lagu gaadhay iyadiyo sii guuraysada oo gaalowday xaggee laga helay dabadba uma baxda inantu waalidku wuxuu lahaa inantu wanaagsan awad ku shucdo innaga saaxiibadaba ma lahaa inantayada halkaa casharada unbay ku urursan tahay oo habeenkii o dhan raajacdaa iskuul waa jaamacadda iyo guriga waxba uguma dhexeeya cidba isma raacaa ma oga halka ay dadkay raacdo ee iskriinka yar ka soo baxaya kama warayso sidii baa dabeedna inantii jaamacaddii lagaga saaray diintii islaamka lagu soo celiyey dadkii xunxumaana laga jaray.